Shirkad laga leeyahay wadankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Bush Company ayaa howlo maalgashi ka wada dalkan Ethiopia. Faallada warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Ibrahim Kilas. Shirkadan laga leeyahay wadanka Jarmalka oo lagu magacaabo Bush Company ayaa waxay soo jiidatay maalgashiga Ethiopia kadib markii uu wadanku ku tallaabsaday horumar aad u ballaaran oo degdeg ah. Shirkadan oo soo saari doonta qalabyada kala duwan ee Sparepartiga ayaa waxay maalgelin doontaa dalka iyadoo ku yeelan doonta laamo kala duwan wadanka gudihiisa. Maareeyaha guud ee shirkadda Africa Mr. Changi Markii oo hoggaaminayay xubno ka tirsan shirkadana ayaa waxa ay wadahadallo la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Dr. Tuwadiro Sadanu. Wadahadalladan ayaa waxa ay ku saabsanaayeen arrimaha maalgelinta iyo horumarka ka socda dalka. Dr. Tuwadiro Sadanu oo uga xog warramayay wakaaladda warka ee ANA ayaa u sheegay in shirkadaha maalgashi ee heer caalami ay ku soo badanayaan dalka si ay u maalgashadaan. Waxa uuna carabka ku dhuftay wasiirku shirkadaha ku soo badanaya dalka inay hantidooda waafajinayaan horukaca dalku uu ku tallaabsaday, taasoo taageero u noqon doonta horumarka dalka. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu warbaahinta uga xog warramay inuu wadanku ka gaadhay horumar la taaban karo dhinaca dhaqaalaha 11% uu kor u kacay. Arrintaasna waxay soo jiidatay dareenka shirkadaha maalgashi ee adduunka, kuwaas oo ku soo hiiranaya inay maalgashadaan dalka. Shirkadihii hadda ka hor imaanayay wadankana waxay ahaayeen kuwa aan aad loo aqoonin, laakiin hadda kuwa caalamka aadka looga yaqaano ayaa maalgashi ka sameynaya dalka. Shirkadda Bushna waxay ka mid tahay shirkadaha caanka ah ee adduunka laga yaqaano. Shirkadahani imaanaya wadanka ayaa waxay daraasaad ka sameynayaan horumarka iyo khayraadka dalka, annaguna waxaanu iridaha u furnay sida ay u maalgashan lahaayeen dalka. Dhinaca kale, madaxa shirkadaha Bush ee Africa Master Changi Markii ayaa isagana waxa uu carabka ku dhuftay in fursado maalgashi oo fiican uu leeyahay dalkan Ethiopia. Hannaanka dhaqaalaha ee dalkuna u yahay mid u ogolaanaya shirkadaha fursadaha maalgashi, waxa uuna sheegay mas-uulku in 15-20 sano ee lasoo dhaafay inuu wadanku ku tallaabsaday guulo dhinaca horumarka ah. Gabagabadii, wax soo saarka shirkadani oo ah qalabyada Sparepartiga ayaa waxay wax soo saarkeeda u dhoofin doontaa wadamada Afrika, waxayna xarun ganacsi ka dhigan doontaa dalkan Ethiopia. Guud ahaan, shirkadan waxaa ka shaqeeya shaqaale gaadhaya 360,000 oo qof, taasoo fursado shaqo oo dheeri ahna u abuuri doonta muwaadiniin u dhalatay dalkan Ethiopia.